بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مقاعي هو فيصل محمد كاهن فيصل وقاسك وحنا عاوذ لو ذاك دونا ما سمقي عيد الله يراده هيبو ما صدا سو وحيا بدن كار أكهل دونتا إذن كا وحي كهل ليسانا كلا نحب يحدونا ما صدا وحي كو بلا بيسا سيدة إركو ضيحو هبين روفيد كي او هلو هو ذا دن افتيميو درتونا هلع نوري ساي wixii hab la guud fiidaba midda ugu hagaagsan ee hufanay la amaanay wanaag lagu soo habee higu raacay jantay ilaa oogada dushii qariye heegada saro hogasho roobno sido udugiisu nasoo hayo hareerka bidhaamayay hogol harawo haraad dadko hurdo saqdhaxaad daroorto hortayo mar qura boorkii huftay ubax midab huruudaha cadaan dusha ka haysto oo hareeraha buluug laho asaan lagu haaftaray dadko kala hayb aho colaadisu juumayo geyga dhil la haysto cidnaba loo hildayeen horseed nabad lagu gartay haraha oo wada amiran beeraha heeddi baxdo ciyaalku higleynayaan dumar ku heelada duntaan raguna geeliyahay horaanti barwaaqaday cadceed hooyigeed gasho habeen aan gaarin oo dhalaarna ka haajirto nuurkeedi haya baday buuraha har daboolayo geedaha hawadi ruxdo damal ku halacleynayo indhaha ku hagaagsaniyo hanfiga hoos laga galay dulko huursana dharar neecow hagardaamo wadin qalbiga aan ku haysto ban iyo hawdigu hesha haasaw aan ha ka hiri midii ila haadisay hoodiya nasabiyo gobey jacaylkan huurin jiray hadaan maanta hoo ku yiri inaad hayay ugu tiraa xulkii hablahaadu tahay had maan hooy wada galnaa hoggaamiye loo bogiyo dalnaa hablahaybad wacan adaan dumar ka helon dulkii hodankii dalxiis lahaa gugan haybadley saharana hoodaalagi hargeysan nagaada subax burciye hawd si dhaxmari garow wahayinka ku fura mudugna maalmasiyaha kada hiiraan booqashada ku dega muqdisho ku haraad baxo halkan ku dhashiye kismaayo habsi dharar hadaad rabto haba ka tabin hadaad rabto haba ka tagin bay dhaba hal mar soo jalee gedana ha haabta subax jigjiga heemaal qurxoon goday hooyashada ka dhiga jabuutina waa halkay aguhu ku horeynayaan baar gal hooyigeena iyo dilana waa lama huraan halkan degileen hodo hadmaan hooy wada galnaa hoggaamiye loo bogiyo dalnaa hablaha haybad wacan maasadii hibo waxa ku soo gabagabeenaya intaas aan noogu soo gabagabeenaya waxaan dhirajeenayaa khair badan wadmaasintii dhamaantii.